إني قاعد الجدوديو وما تدري ذا وقوي بالريحان إذا الكيس قرقة رادن قلاب طود أفك عيد دوسة طود أود على كم عقتي برار با إيمان دونتا تبكي دور شاهدو إذا يا ترى هذا وحب وعطيف ليسن وقب يا ليسن وأنا لدورن كريم ما يحوينا إنه واحد ميس أم كان إلى لين إنه وحوا هاد ما يحوينها كواهي إن أتكن دولتني ما دعاد إلى لسه لكن سبب أم بدنا غنيسا هذا إلى لين ويدي بشار ونمر حان وبين غنيسا وحان مغتينا تهيع عدو deegaanka qowiga galgaduudeena la dagaalsan sida balan balle iyo caabud waaq iyo dhabad ina la dagaalsan tahay oo waliba cadiifad ay ka muuqato la dirirto hadda aad wadaan aan ognahay inaad wadaan baalka la yaa guurtigi dad odayaal oo baadiyo laga keenay inaad abaabulaysan rabta asagana inaad burbur ka dhaxdhalisan baan hadda ognahay waxaan rabaa gal mudug waa xor degmooyinku waa xor dadku waa xor waxaan rabnaa doorasho in la aad siyaasadda dadka lagu la dhex wareegayo iyo dhibaatooyada iyo burburka laga joojiyo waxa halkan fadhiyo odayaasha guurtiga iyo wax garad kale oo balanballe waxaan ka hadlaynaa degmada balanballe hawshii la siyaasadeeyay oo ciidamadii laga qorayay oo madaxweynuhu markii laga dhisayay meelaha la yiraahdo galmudu qaybo ka mid ah balanballe meelaha hoos yimaado sida degmada isla yiraahdo xirsulugay isbaalkii ku yaalay oo saldhiga ahaa oo ciidankan laftirkiisa loo tababar hayay madaxweynuhu waa xarig jaray wuxuu diidan yahay waxaa muuqatay inay tahay meelihii mareexaanku u lahaa sida turbi oo kale kaxandhaaro oo kale ceelasha biyaha oo kale boor oo kale afartii saldhig oo maaragtay ciidankan amniga oo xasilinta ah loo tababar hayay diidada uu diidahayo arrin siyaasadeed oo maaragtay ah quruwaa degmadan uu kula dirirahayo qabyaaladna ay ka muuqato madaxweynaha inay tahay asaguna waa og yahay dadkuna inuu ka aamusayo hadduu qabay dadku dad nool weeye oo kale ay naga dhexaysa degmaalka la yidhaaha maamul goboleedka galmudug baa naga dhexeeya madaxweyne qoorqoor ninka hadda kula hadlaaya balanballe ninkii kugu yiri weeye waxaan kuu dhisaynaa taallo markaan kulahayna waxaan kaa helay lama arag laakiin dhibteedaan ka nabad qabnay ha irmaanaadaan kulahayn markaan kulahayn taallaan kuu dhisaynaa dhibna kugumaanaan qabin dheefna kugumaanaan qabin laakiin waxaan leen hays karta madaxweynaho ku irmaaniyaan lahayn waxaa muuqatay inaad tahay cadow deegaanka qowiga galgaduudeena la dagaalsan sida balanballe iyo caabud waaq iyo dhabad inaad la dagaalsan tahay oo weliba cadiifad ay kaa muuqato oo xataa la odhan karo wax islaama oo bilow aadana oo caqli yarna ku dambeeyo wax ay samayn karaan maahan waayo waxaad muujisay qabyaalad balanbal baa la dirirtay waxaa iska horkeentay maamulkii sidaa iska horkeentay ninkoo galmudug ah waxaa la dirirtay oo hadda aad wadaan aan ognahay inaad wadaan baalka la yaa guurtigi dad odayaal oo baadiyo laga keenay inaad abaabulaysan rabta asagana inaad burbur ka dhaxdhalisan baan hadda ognahay oo la rabo markaan hadallada oday miyi laga keenay in laga hadliyo baan ognahay waxaana la ogaan doonaa haddeer ogaanta imaan doontaa waxaan ku leenahay madaxweyne dal nabada oo xasiloon oo aad wacdo taliso oo gal mudug ah inaad kala socdo oo qeybna aad qaadato oo aad ku qaadato qabiil iyo beel jacayl aad ku qaadato hadday dhinaca nafaqada tahay iyo hadday dhinaca amniga tahayba dhinacna aad baadiyayso ka aqbali mayno madaxweyne haddii aadan rabaynin waqooyiga galgaduudeed waqooyiga galgaduudeed kuma rabo inaad rabtaa ayaa lagugu rabi karaa mar haddaadan rabin waqooyiga galgaduudeed kuma rabo waxay tanu kasbi doontaa waa shuqulkii gadood oo kale markii ninka la yidhaahdo dhaalka la yidhaahdo dhaalka la yidhaahdo waqooyi maya waqbaalkii gado oo kale weeye gado oo kale markii ninkii la odhan jiray axmed madooba uu dad deegaanka gado uu maaragtay madagto kooray waxay ku baxsadeen oo u gargaar sameeyey oo u baxsaday dowladda dhexe aan wada leenahay dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa waxaa la siyaasadeeyey inaad ka abaalguddaan dadkan dad idinkeedii raba weeye waa dad raba ciidamadiinnii dowladda dhexe maxaa loo qorhayaa oo looga qorhayaa balanballe oo loo xasilinahayaa weeye arrintaanu waxaan idin leenahay waqooyiga galgaduudeed maxaa ku dhacay balanbal waa ku ogeen dagaal in lagu hayay waa ku ogeen oo maamulkiisii la diririyey oo xildhibaanadiisii baalka la dhex galay oo baalka yaa guurtigiisa hadda la qasahay waa ogeyne ma qarax baa qarxii la isku xiri jiray miyaa maxaa galgudu oo dhan isku xiray galgaduud oo dhan maxaa isku waqooyiga galgaduudeed maxaa isku xiray waqooyiga galgaduudeed dadka degan oo mareexaanka dhabad maxay ku gasheen oo gaar maxaad caawudaa ku gashay haddaad balanbal waa ogeen dagaalkeede wax cad oo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan la dhowran karin madaxweyne noogu ahaan mays waa markii hore waa ku rabna dheef baxna tarina waa ku rabna
لكن هذا نك كان نعبته هاي بان شعلانينا ما هتاسع يش نك كان نعبته هاي بان شعلانينا وحارد ما ذي وقتي وقتي وحارد ما ذي دل مدو قفر تدي سنة رد ما ذي حنر كنا واحد لجار حلي جي كامبينك مركا دي كامبينك را كامبينك يبقى قف بام بيلا هذا قف طريقة سحرة كسوة بحاجة مدلها وابا انتبا وارد على ملحوينا هنو حنورنا يا ملحوينا كان بين كاقا ميل صح اللقاب لكن هذا ويكاها بوضع ما ملك عابد واقبت سو بعد سب سو نفتا واحد كده احتاجا بعد قرار نيسا ضد كنا وضد وضع قرار له وضد وضع سياسيين وضد وضع عاقلين وضد فهم هي واحد القصة ماين هي وشددها كذا بيس كل جود وضع فهم هي وقرنا إن أدبك أتكوكتي ما ملك عابد وا وفهمينا أن كما هذا نوجين متك على هذا كان بوس مرهبين كان قرأ لنا كما هذا نوجين كي قال كعيانا كما هذا نوجين وحان أركينا يو كلو مرقاتي شاهد وا متكي برامبل بعد هذا كوكت حال اللي نواد كسو استاجن ما تشلو أيضا كي لقى سمي دجموين كي كلا يطولوين كي كلا أو أديك أنت عن تاد كل ده حدك تسيدي هاد يربو أضياش أي شيء جايين حسولو جاي بعد ده حدك تا هاتنا واحد هرت عن تاي ماش اللي يا طربي بعد هرت عن تا هادنا بل يسوف يرسو مصور تقلب يكون غنى إذا مدح ويني هذا على إنا دقة حدك تربنا عد تربنا عد هور استأكتو مصور قلبه يكون غنيسا ما هي ستفهم كلا جا قاضن هاي وشدد على الله هاي ووح عد أو وي مركا الله بده ما عينك وكتيران بعد أجنه نو بوقنا هاي مده الوقت جي بعد ما هذا يوم كان بين كبه هالك كلام مري هو خاب سياسات وي لكن واقعها الله بقاب كسي يصدق متك كلام واقعب عدي فضيله هذا واضح كيسا وقوي قل قد هل بيل هادكته هل كي بيل هايدون بعد كود بريدة مركا ملح وين وحن كلنا هاي أرنت أكل لابو هذا هتات كل لابو ويدنا بيلان ودارناي نظام كان إلالي نين وحوها ملح وينها كوا هاي إن أتكن دولة نبدا عادي لاريسو لكن سلبان بعد نغنى إسا هذا إلالي ويدي بيشانو مريحانو بين نغنى إسا مريحان ما كمد ماها هذا تقريها اللي يسيقو دي بكرو كمد ماها وحالا ربا معروفة بينا غادتو قل مدوك هذا دوحر هجابة كلا يدا هاي وحان كلين هاي ملح وينا أرنتا كلابو مربات كسو دير رتي مرلابات هاي سكود دي أو بلوچاسنا كبحي هذا ديالي ويدو هدد وحين غنيسا وحين غنيسا وحي عديو وغوي قل قدودة كالهشان أيضا الليدهين وحان غنى لدينا عكرو كان بينك كوكولا ترى أيضا بان بوحينينا أدانا ونودري إذا كأمان كوهل كان صلي جدا الله غفوري أرين تاسوية ككعب إذا كاس مركيوه الرساء أصل كيسة دقمدان وقوتي يا وعس كذا يا وحجرت كذا وعي أي دم يستنيه يا عصتي عصي لسنوح وكتش هيسنا إن أي كشق يا دقمة عن بلم بلة يا دقمة قرعال يا وح هوسي ماله عرو عرته لو ينا يلا كل الكم دبتو إنك أصل كون قضي واستبتشو جها يا الله عصرا ولا مدر مركي لقى قرعة يا قرعال لا مدري وصل مرحب لا مدرين على هذا لا مدرين مرن يا إسقاط قفسي يا دجال بان لا كفرة ما ملك نجيب الوكلة تبي أرنت أصي هذا هو السياسة دايسن أدل ككانتي أدب ككانتي وما ملك نجيب اللي كلة تبي كانتي وفساد كبان كانتي ما أقبلهم ما ملك نجيب وامي دايسن أي أنا جاوي هكذا من دمائي استرانا هنا وانو ميدايسين هين
ciidanka anaga codsanay shalay nimankii ciidanka markii kow la bilaabay ka hadlayo oo warka gelinayo baanahay markii guurtidu ay si xeel dheer u fiirsateena waxay noqdeen ciidan aan laga maarmayn bay noqdeen maxaa yeelay waa ciidan Soomaaliyeed waa ciidan muxuu ahaayeeto ammaan suga haya waa ciidan aanan sina uga maalmin sidaa darteed baanu ku fasaxnay oo ciidanka u soo dhaweysanay aad iyo aadna inaan ugu najaxnaan rajaynayna waxaan rabnaa arrinta siyaasadda oo ciidanka ka dhex muuqatay oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo in laga tanisulo madaxweynaha ciidan inuu furo oo xeryo furo oo dhaqaale keeno oo wax walbaba keeno diyaar baanu laakiin in uu wax soo galay degmadan siyaasadeeyo oo dhibo ma aqbalayno ma aqbalayno wallaahi ma aqbalayno sababtu waxa weeye xuquuq badan baan ku leenahay madaxweynaha waxaan rabaa galmudug waa xor degmooyinku waa xor dadku waa xor waxaan rabnaa doorasho in la aado siyaasadda dadka lagula dhex wareegahaya iyo dhibaatada iyo burburkana laga joojiyo si xor oo xalaala in madaxweynuhu u tartamo oo doorasho galo oo dalka doorasho geliyo oo dhibaatada ka daayo oo haddii sidaan ay ku sii socoto waxay noqon doontaa in la kala burburo oo nin walba meeshu aadi lahaa aad sababtu waxa weeye haddii ninkii aan shala soo saaray anugu oo xildhibaankii anugu aan soo saaray uu doortay haddii uu hay-adihii samafalka ahaana gooniyey maamulkii balanbalana iska horkeenay maxaan kaloo ka dhowranhayaa iyadoo nabad qabtay inay doorasho aado siyaasadda iyo dilka iyo fasaadka intaa ka dhacaya oo ay mas-uuliyad ay mas-uulka ka yihiin ay naga joojiyaan dhiigga bini-aadanka lama siyaasadayn karo dhaqanka lama siyaasadayn karo waxa hadda odayaashu ka hadlahayeen oo hay-adaha ahoo ee masaakiinta ahoo ay dibiyada lama siyaasadayn karo arrimahaasoo dhan waa ka soo horjeedna waxaan rabnaa qoor shala waa ku dooran afartii sano aa soo dhammaysatayna waa kaa nabadqabno haraati baa noo muuqata haraatidaada ilaahay baan ka magangal arrintan waa arrin siyaasadaysan waana noo muuqataa indhahana ka qarsan mayno waxaanu rabnaa dalkaas isagoo nabad qaba doorasho in la geliyo annaga nin afduub naguma haysan karo nin nagu haysan kara ma jiro waxay ka cabanhayaan oo ka hadlahayaan galabta waa galmudug galmudug madaxweynaha u sarreeya bay galabta la hadlahayaan kana hadlahayaan marka waxaa igu soo dhacay maanso uu tiriyey nideeda gaariye gaariye markuu tirinayey dadka sool iyo awdal ma ahan isaa waxayna ka mid yihiin maamul goboleedka somalilan wuxuu arkay dibindaabyada ku socota waxa ka soo bixi doona maamul goboleedkaas waxa dib uga soo bixi doona ama ku dhici doona buuna ka hadlahayay war he laga daayay dadka waxaanu leeyihi wuxuuna yidhi dadka sool iyo awdalood aadana dharaar baa iman doonta dadka sool iyo awdalood aadana u hakrateen lagu rajaynays waryo arkay in la yidhaahdo dharaar baa iman doonta haddaan ibahay caymin afku baaruud laysu adeegsado afku u hadal daayo anuguna garabta waxaan leeyahay caynigaa galgaduudiyo ummaddeeda waqooyi mareexaan idilkiis qoorqooraad inqilaabtood afka ciidda u saartood awooddaada ku maagtay dharaar baa iman doonta dadku doorasho aado eeday ayaa tidhaahdo dharaar baa iman doonta aqoontii aan lahayn iyo asxaankiiba tagoo abaarkaaga dhaqaaqnoo sidii ruuxin dhambeelay adigoo cidlo taagan dadku ay ku arkaan waxaan leeyahay madaxweynaha galmudug madaxweyne waxaa lahay madaxweynehe galmudug dhabad iyo balanballe iyo caabuda hay-adaha ka shaqeeya iyo maamulada jooga madaxweyne shaqo aan ahayn malihid miyaa madaxweyne ma waxaa shaqadaadii keliya ay gashay maamulada balanballe dhabad iyo caabuda iyo injioyada iyo hay-adaha ka shaqeeya madaxweyne taas madaxweynenima maaha kor ubax baan ku leeyahay hoos ha dhugan dadka kii kula dhashayna ha soo dhaweysan kii aan kula dhalalna ha dheerayn waa la hadlaynaa madaxweynaha horadhan fadhiinta nabi waa u gaaday haddaannu nahay odayaasha guurta ee degmada balanballe waxaan ka xunnahay sidaa isu hadlay madaxweynuhu oo iswaraaqaha digritooyinka ku soo saaray oo isku haysto oo ku ajalahayo waqooyiga galgaduud sida degmada balanballe degmada caabudwaaq degmada dhabad meel baa waxaa loo baxshay iyo isaga waxay ahayd ma aqaani way la jaliyay hadda madaxweynihii galmudug wuxuu noqday caruur jaliya maato jaliya dadkii barakacayaasha ahaa
oo xariihu uga odnaayeen degmooyinkaas aan hadda soo magacaabay caabud waa dhabad balan balle oo ilaa 8000 iyo waa fiya gaaraya teer iyo shan iyo dar hadda ma shiran wuxuu ka joojiyay nutritionkii dagaal saas xataa qabiilaadka sida u dagaalama ma aanan arag madaxweynaha waxa la leeyahay dib isugu laabo waa dadkan xukuntay waa dadkan madaxweynaha u ahayd waa dadka doorashada ku galeysay annagoo odayaashii guurta ama dulqaadan kara waxaas dad siyaasad gala ma ahan dad ciidan ku shaqale ma ahan waa maato waa dad ka soo barakaca Itoobiya Soomaaliya dagaalada sokeeye oo meesha isugu yimid bartilmaameedna waxaad ka dhigataa dagaalka ayuu koobaad dadkii maatada ahaa annagoo odayaal haddaan oday dagaal ma huriyo dagaal ma galo qori ma qaato dad iskuma diro kama shaqeeyo siyaasad kale kama shaqeeyo waxa weeye madaxweynaha waxa leeyahay dib isugu laabo waxay warqadan soo saartay ka noqo waxaan maqlaynaa waxa loo adeegsaday hay-adaha samafalka waxaa loo adeegsaday ma taqaanay macnayaalkana loo adeegsaday war dadkaanu macno kale kama warqabo hay-ada ma maamulo shaqo kuma leh madaxday dhowrayeen madaxdiina kelmadaas waa timid madaxweynaha dib isugu laabaan leena waxa weeye dad masaakiin oo lagu dul dagaalamayo oo birmageyda ah weligii maanta ka hormaaday 6 sano jira maxay taa waxaas waa loo adeegsan karaa madaxweyne waas ma maamul baa ma waa la dhowran karaa war waxaan naga qabtay nimayo taas laadii iyo samafalow بسم الله الرحمن الرحيم أرو أنت أسألي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دولة الفدرال كاه أرين تاني اللي سوف رجلسو إنا أركتو وحنا لكو هايو هايدوه إنا أركاو وحنا لكو هايو إنا يسود دايان رياشين كاو نين كانوا ميشي اللي استاقل عرورتي لسين كري دولة الدو وينو وقود دايغي مشديدي إنا هايدوه يسود دايان دولة الفدرال كو سود دايسو قولا هديان لكويسو مقل يهي سود دايان هديان لكويسو مجحل لبان لضا فدرال كاه ay la hadlaan ninkaan anaga dhuunta noo taagan halkaan qabtay madaxweynaha nagii buu ahaa waa isku halaynaynay waan cadaacad baan u ahayn waan nagu ballan furay ballan ballay inuu dumiyo rabaa inuu wuxuu rabaa caabuda dumiyo inuu dhaba dumiyo rabaa biilkii caruurta iyo xawaadii raashinka hayuu nasiin jiray buu naga gooyay waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxweynaha xasan sheekh maxamuud arintaa inuu soo fariisto degdeg ah wuxuu qabtaa oo degdeg u soo daaya dadka raashinkooda asaga xukuma carade anagu waxaan hadda ka bacda ku xirmaynaa federaalka waa ka goosanaynaa dowladda hadii aan ku jiro galmudug wayna nacday waa ka goosanaynaa haddaan nahay balanballe haddaan nahay caabud haddaan nahay mareexaan ugaas haddaan leenahay dhalinyaro haddaan leenahay mashaakiin haddaan leenahay aqoonyahan haddaan leenahay waa tashannay waana tashan doonaa ma garatay mindiyuu isugu kaana dhiibay ma rabno dowladda galmudug Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo